rasuulki sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo rasuulki sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo shidada aakhiro dhiib kadiyo qiyaama noo shafe rasuulki sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo rasuulki sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo shidada aakhiro dhiib kadiyo qiyaama noo shafe shamsiyadayxi ima kaado shaqsina nabigaan matalide rasuulki nafluho shakila cimbigiisa ka wada sharaabo siyadayxi ima kaado shaqsina nabigaan matalide rasuulki nafluhu shakila cimbigiisa ka wada sharaabo shaqalka quruxdan laayne shacashaan udugiisu gaariyo naxliga xumo uur ku sheeliyo sharaarad ballaga sifeeyo bismillahi raxmaan raxiim ugu horeyn ilaahay baa mahadle ilaahay gooni waaxida galabta barta nagu kuna siiyey ee caafimaad qabka nagu soo gaarsiiyey marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhallinyartan quruxda badan ee isu soo abaabushay hablyo inamaba ee afurkan quruxda badan lee qaaliga inuu sameeyey marka xigta waxaan leeyahay ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda hayna siiyo khayr iyo barwaaqana haynagu dhambeeyo inta soo socotana ilaahay khayr inagu gaarsiiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ee magaalada si ay afuro ugu yeeshaan banaanka magaalada runtii waxaa maanta farxad noo ah in nimcooyinka ilaahayna siiyey oo aada aada dambihiin ugu arkayaan oo aada aada u muuqato iyo bishii barakaysnaad oo ilaahay isku raaciya alxamdulilah rabbilcaalamiin aanu leenahay ilaahay ugu mahadnaqino ilaahay waxaanu ka baryanano bishaa barakaysan nimcadeeda uuna siiyey insha allah ilaahay waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo waa tobankii dambaa lagu sharaaye kuwa naarta laga xoreeyo ilaahay baan weydiisanaynaa maanta anagoo ka dhalinyar ahaan dhalinyarada magaalada badan quruxdoodaalamiin ilaah baa mahadle horta marka hore ilaah weyne waaxidka caafimaad qab isugu kan keenay dhalinyaradeena gobolka iyo caafimaad qabka adduunka maanta hayna sii horta marka hore ilaahay waan ugu shukri naqaynaa waan ugu xamdi naqaynaa ilaahay baa mahadleh marka labaad dhalinyarada quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee waxaan ku yiride cuntada soo agaasimay aada bay u mahadsan yihiin mahad gaarana waxaan u naqaynaa hablaha weliba gaar ahaan dhallinyarada quruxda badan ee halkaas ugu timi alxamdulilah rabbilcaalamiin nimcooyinka ilaahayna siiyey barwaaqada aynu haysano waqtiguna kulley waa goor dambe anigoo hadalka siinaya dhallinyarada kale iga dambaysa ilaahay baa mahadle baan leeyahay marka kale alxaafimaadkana ilaahay aan ugu shukri naqno aan ugu xamdi naqno nimcada aynu gobolka daadmareen waxaan leeyahay waxaa jira dalalkeena ama dalalkeena somalilan waxaa soo galay cudur ilaahay naga qabadi doono ilaahay baa wax walba qabta casaa wajalaha ilaahayna waxaynu ka baryaynaa haddaynu nahay muslimiinta u sooman ilaahay darteed xataa aanadaana u sooman inuu ilaahay naga qabto gaar ahaan anigoo ka hadlaya dhalinyarta magaca dhalinyarta gobolka in cusbitaalka somalilan cusbitaalka oodweyne ee gobolka daadmareer uu u baahan yahay ambalaaskaas oo loogu adeego bulsho badan oo waana waxaweeyaan sidaynu runta ka hadlayno waa gobolka labaad ee ugu faca weyn ama ugu dhulka weyn somalilan marka waana mid casaawajaloha laga baryo maad garanaysaa inuu ilaahay naga ilaaliyo cudurkaas haddana inuu ka hortagiisan aynu sameynaa aada bay noogu muhiim tahay gobolkiina daadmareer waa gobol aada baaxad weyn wuxuu maamulaa ilaa 80 tuulo aynu isku jiraan baaxad ahaan ilaa 280 kilomitr waxaanu la wadaagaa lixda gobol oo ah gobolka berbera ee saaxil la yidhaaho gobolka togdheer gobolka maroodijeex dowlad deegaanka etoobiya iyo gobolka sool ee
dhalinyarada gobolka dadmareen iyo haday noqoto qurbajoogta gobolka dadmareen iyo haday noqoto madaxweynaheena mudane muuse bihi nin waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ilaaha weyn ee waaxidka suugaan keenay afurkan dhalinyaro badan oo aan saaxiibnina u wada soconaa waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad sare calana siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa intii bugtay inuu bogsiiyo iyomastahadii mar alla soo kubin waxaa maada iska leh allah subxaanah wa tacaala awooddiisa aynu halkan ku joogno kulli waxaan ku jirnaa bil rabadaan oo khayrkeeda wadata nimcadaada aragtaan waxa lagu shukriye ah allah subxaanah wa tacaala ayaa inagu galaday nimcooyinkiisa aad arkaysaan kulli xanuunaa jira ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaa weyn oo waaxida isagaa awooddiisa leh inuu ilaahay xaraa inaga mariyo na baal mariyo dunida shaaca looga dhigayo rasuulkii sharafta